iyo masuuliyadda Soomaaliyeed haysato loo dhiibtaa ninkii berga waxa raali ka noqda oo fiirsada waxaan hubaa in biri lagu sameeyna qolo ku sameeydaba aniga wallahi billahi taala ila Soomaali aan hawaalay inuu maba gelin ninka saas yeela waa duukan u sheega Soomaali in haday u tagto u sheega waxa shalay dawladda Soomaaliyeed lagu sameeyay sabtaan taangiyashaani dadka shacab ay la dhacday oo u leey Soomaaliyeedba warkeer haygu sheegin u leey waxay lagu sameeyay dadkii ogaa iyo dadkii waxu sheegaa dhageystaa waa inay dhageystaan ku qasban yihiin ilaa dhibaato uu sheegto waaya taagiyaashii laftigoodii oo kuwa kale ahay oo uu soo qaatay oo numa qabiilaha meel degan uu leeyahay Soomaaliyaana ma dhigi kartiin haddii tiraahina taangi iyo waxa loo dhexe meesha la isku haysto nimanka degan oo Ingiriis ay ka diideen oo ku xukumo Ingiriiska dhulka uu la siiyay nimankaanka ta igiri saadu la hadawlu leeyahay fiican yahay haasiga.